هذا الكي مدحوين إسماعيل عمر قال له ولصه هذي مدحوين هاي جمهورية الصومالي الآن إماتن كينا من كان يربط كتشوغنا سيدا عنو شاقني وحانا دي عدوكو قادنا إنا دم قشوال على النمو ميت سوكاية ميت شعر ميت بناء النمو انتبا وانو يدسكو سو دوين إنا سوقا وسوقا نقنا نونقا نواهين waxa suuqan lagu qiyaasaa suuqa ugu weyn waxaan ku dhahday geeska afrika ama gaar ahaan inta afka soomaaliga ku hadashay inuu ugu weyn yahay inkastoo hargeysa ku yaalo haddana waa suuq ay ku kulmaan dhammaan dadka ganacsatada ee gobolada soomaaliland ka tirsan qadarku iska dhacaa waa qadar alle markii horeba hargeysayadoo burbursan oo intan waxba dhaamin baa nuun nimi waa laga dhismay لكن خسارها اللي بعد يسويه اللي هي وحي حيد دادكو وحي أدي الجروبين رمضان يأيدي وموسم هذا يا دوب الله أنا نقر عسته ده وربحين كمان مركب وحي النسين تونا أيام تنفرة هل كان سمير الآن دلائم بدحوينه إلى قف كشعب كع إلى إذا ماذا قرن كيد سمير سمير الآن إلى قلوا وسير هل كان نود تشوفني قرنني ما هل كان مركب مع أنتي كع إنهر كشيو ودالك يجب أن نبقى للدالي ما يركي نسينا أي حد واربحين كوبا يكي مودن كاين ورانا هيتشبوتي وهو قامين يوسير كريمه قدا يا مدحت كلا لا صوتا وحن مركو غوري سيدو يعني دين شاقين تاني دي كور بحين قوبتن بوغشدي نوحي نوتا هاي ولا لنمو ولا لها ولا له نحل يدا عدك ويسكري ويستاقان قعن بيسسيان marka hadalkii madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti nashalay uu soo gaaray labada madaxweynaha waa kuwa wada hadlay wafti lana loo soo direyna wuxuu nooga dhigan yahay walaalnimo iyo garab istaag marka marka ugu horeysa wasiir aad iyo aad baan idin ku mahadnaqayna mar labaadkii wasiir waxaanu halkan gudaha idin soo gelinay si aad u aragtaan meeshan waxa ka dhacay dadkani inkastoo dad adag yihiin oo aanu hubno inay ka soo kaban doonaan oo ay magaaladoona si horaba ugu dhisteen ugu dhisan doonaan labadan sawir sawirkii steady statinkii iyo kan saaku uu isu dhow yahay uu isu muuqay yahay social mediana waaba laga yaabaa inaad ku arkiisay labadaas sawir oo la isag dhigay dadkii lahaa unbaa kacay iyadoon cidina caawin iyagaa dhistay waxay maal hayeen halkan bay isugu keeneen imika qiimaha ay daarahani joogaan iyo ee marti dhismayaasha ugu farabadan dawladda hoos lahayd qiimaha ay joogan marka laga tago xoolaha halkii yaalay baabay waxaan ku qiyaasnay ilaa 2 bilyan oo dollar waxa si taa ka sii daran wasiir ma aha waxa baabayo kaliye ummad dhan ayaa ku nool halkan waxaad moodaysaa 2 bilyan ee alaabta baabadaya waxa ku sii noola mid xamaala mid qaada mid masaxa mid tola mid magaranaysa in ururiya mid waxay day isugu jiray waxa intaasoo kun oo qoys oo kale ayaa laga sii biilinayay marka waxay uga dhigantay halkan wasiir gubashadeedu magaalada Hargeysa oo gubatay bay ka dhigantay dhaqaaliyo gubtay ka dhigantay noloshii ummadu ciriiri gashay ayaa ka dhigantay waa sababtan xalay baaq u dirnay inuu yiri marka maceeshada waa in la jabiyaa waayo qoysaskii ugu badnaa abid maartay waxay la soo gaadho ayaa halkan marka la sii socday daaragtiga ma ku tooska ay u saameysay laga tago kuwa sida dadban ay u saameynayso ayaa ciidda ka farabadan imika waxaanu ku jirnaa de xaalad inaannu la tacaalin dabkii imika alxamdulillaah dabkii waa lagu guulaysan la baqtiyo laakiin de hurusho baa jira qiiqa aad arkaysaana weli waxa weeyaan ka dhigan tahay de looxii iyo wixii qalab halkan yaalay ayaan de maalmaha baqtiin marka intaa laakiin waa lagu jiraa waa shaqaduna waa socota qarankuna guntugu dhisha iskaga dhigayo haddaan qaranku isku tiirsan oo dadaalkiimi madaxweyne ilaa halka ugu hooseysa ilaa ardaydayda jaamacadaha aanan isku tashan waxa laga yaabaa magaalada gebigeeduba inay shuf beeli lahayd marka wasiir waxa weeyaan alxamdulillaah imika dabkii waxaanu ku guuleysan inaan xakamayno oo dabkii naga baqtiyo xoogaa yar qiiqiiq ah ee sii jira hurushow ilaahay idinkii wasiir waxaad idina ducaan ugu kaabi doontaan dadkayga reer Djibouti aanu ka filaynaa ganacsatadoodu inay isu tagto dadkan waxay soo tari karaan soo taraan dowladnimada de dowladnimada wasiirkayga arrimaha gudaha kula socda iyaga ku warrami doona waxaan dowladnimo ka filanayna insha Allah adigana war suuran ku soo dhaweynaya
مدن وزير مدن قدومي وادا ميسان ده هرت هذا وادا ميسان إني كان دور نجسويني يو فافاهن يو معنى أنت بواد واند ديقسيسين سي ده قارنا ونوت هبتاي وكسي ماركتاي حوق جرتا مركي أنا حقني بني ينتهى نسوس عنبة وان دح جوجنا ما تون أركن ندى إن ده يو يباركتاي وحي يركتي وحي جونيش وكاو ماركتي وان أركنا هذا كان ود ميسيونو دي انتي دولو نمو يا انتي ماركتي ولا نمو شعب كده حيسنا يا انتي ماركتي حبتك كده حيسي بيع مشترنا انت بدي ادي لهاي راهو سيدة شكتين ديار برونه ديار برونه هاي وزير كاريماها قدها اي جبوتي سعيد نوح با فرصة دا الهي انتك سوكيسا نسياسيانو سعودال مداتو سولا قادنو وأنا أرى أن هذا هو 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 أن هذا ilaahayna ka gargaaro in kana maxaan ku dhahay aanu hanbaliyno niraano sidana sameysan waa si fiican oo laga daydo waana ku mahadsantiin dad shacab weynaan waxaan leenahay inay walaal leeyihiin oo rajabuutiya inay ogaadaan iyay had waxaan u nimid madaxweyne Ismaaciil Umar Geelena waxa uu socdaalkan degdeg ah u soo qaban qaabiyay maca wasiirka arimaha gudaha si la noo tuso aan bal noo arko in walaalkii Jabuuti inuu la joogo maanta assalaamu calaykum هذل او هذل او هذل او هذل او كو هذل بشي او دن تدبا دولار او كليا كو درسو فرين كستو او ادرتانا او كو بلاش هدبا سياد غشبتو اديغا كافية فضلان قراع حدق سديد ابر سديد افرقيس اما حدق لبا ابر لبا افرقيس استعمال شبكة دوغو بلارن جيغي سومالي لان